bulshada khayrkiyo kelmadaha biseemka runta ugu bushaare dibnaha biyo baran kelmadaha baroorta iyo kuwa bakhaylka ee ragga aan wax xun jirin dadkaa ku baadhaa dhagaha ugu horreeya bahalaha cadowdiyo iyo u buran xumaantood cod kastoo baxaya ka ilaali baxarkii maqsinada balaayada indhahana basaasee ka ilaali boorko yaanay baalashaad iyo buudi wiilashaaduna booskooda nolosha iyo qiimahooda beelina waalidu barkimo iyo buste yaanay kaa dhigan.